بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كسو دواد صافي شانل او ان كغا هادلنو اريمو بدن او فايده او له بلشدينا ما انت marka waxaan rabaa inaan ka hadalno sidii aad gurigaaga ugu sameysan lahayd lip balmka waxa ay yiraahdaan ama saliidda faruuryaha la marsado oo maxay ay to sida vaseline oo kala ah natural ah oo aad gurigaaga ku sameysatay oo waliba si sahlan aad u sameeyneysid oo wax karisi iyo waxba u baahnaayn waa dhow saliidood oo la dhalaaliyay oo maxay ahayto libam laga sameeyay wax adag ma aha waa wax sahlan oo aad caruurtaada u sameyn kartid iyo gurigaagaba marka maxay ahayto waxaan idin diyaari waxaan idin tusayaa oo idinla sheer gareynayaa sidii aad guriga ugu sameysan lahaydeen alaabta aad ka sameysan lahaydna waa idin tusayaa alaabtaas meesha laga helana videoga hoostiisa ayaan linkiga idinku qori doonaa qofkii u baahan inuu alaabtaas soo iibsado si uu libamka gurigiisa ugu sameysto sababta aan libamka guriga ugu sameysanayana waxa ay tahay arin maxay ahayto ku saabsan dhibaatooyinka ay keeni karaan libamka suuqa yaala wixii lagu daray chemicalska iyo qashinka ay ku jiraan marka waxaan aniga shakhsiyan aan doortay in waxyaabahaas khatarta u leh caafimaadkeena iyo jirkeena aan ku dadaalo in aanan maxay ahayto isticmaalin oo aan gurigayga ku sameysto iyadoo waliba si sahlanna loo samayn karo oo raqiis ah marka maxay ahayto waxaan idinla sheer gareynayaa videogan oon idinku tusi doono sidaad gurigiina ugu samaysan lahaydeen oo kaga maarmi lahaydeen alaabta suuqa taalla oo kiimikooyin badan lagu sheegay marka waa kanay videogii ila daawada. Asalaamu calaykum. Haddana waxaan idin tusayaa sidaa u samaysan lahaydeen lip balm oo natural ah, organic ah, oo aan dhibaato ku geysanaynin. Lip balmka dadka badi waxay u isticmaalaan vaseline-ta. Vaseline-ta oo wax laga sheegay oo ka samaysan waxaan la yiraahdo petroleum-ka. Caafimaadka uma fiicna. Marka lip balmkan waa lip balm caafimaadka u fiican oo caruurta ay isticmaali karaan. Sidaan horeba idinku sheegay video kale aan ka hadlayay sida loo sameysto deodorant-aha. Waxaad isticmaalaysiin dhalo shay dhalo ka samaysan caaga ma fiicna tanagana ma fiicna waxaan ay tinka yiraahdaanna ma fiicna dhalada ugu saafsan dhalooyinkan yaryar waxaan kasoo iibsaday amazon aan kasoo iibsaday linka hoose idinku qori doonaa dhalooyinkan meesha laga helo haddaad rabtaan dhalaad u baahan tihiin weliba dhalo midab leh ayaad u baahan tihiin sizeka waxba ma aha sizekan hadday rabto ha ka yaraato hadday ka weynaato hadday doonto ha ka weynaato dhib ma leh marka aniga sizekan anaa doortay waa dookhayga dhaladaasoo kale u baahan tihiin waxaa kaloo aad u baahan tihiin waxyaabihii laga samayn lahaa alaabtan sidoo kale amazonkan ka iibsaday kan waxa weeyaan cocoa butterka waxa ay yiraahdaan saasuu u egyahay cocoa butterka waad dhalaalinaysaa saliido kale lagu daraa lagu dhalaaliyaa organic waaye amazonkan ka gatay cocoa butterkaas oo laba qaado ah iyo laba qaado oo waxay u baahan tihiin shea butter shea butterkan waa sidaas waa xaydaas oo kale laba qaado cocoa butter laba qaado shea butter dadka qaar coconut oil ay ku replace gareeyaan shea butterka oo waxay isticmaalaan cocoa butter iyo coconut oil marka laba qaado saliid cocoa butterka ah laba qaado shea butterka ah iyo laba qaado waxay u baahan tihiin bahalkan beeswax-ka la dhahayo beeswax-kan asagoo budo ahna waa heli kartiin oo kuuskuusan laakiin ani hadda kan adagaan haystaa waan xoqay sida cheese-kan u xoqay laba qaado beeswax ah iyo saliidahan oo laba qaado ah intaasaad isku melt gareynaysiin waa isku dhalaalinaysiin markii la dhalaaliyay waa kanaa intaasaa isku dhalaaliyay saasay noqotay waxaan ku darayaa marka hadii ilaahay yiraa vitamin e-ga markaa waana u fiican yahay jirkana waa u fiican yahay oo faruurta waa dabcinayaa waana qarqaraxa iyo qallaylku ka ilaalinayaa waxaan meesha ku jirana cimri dheer ayuu siinayaa vitamin e-ga waa preservative oo kale uu noqonayaa marka wax yar ayaan ku buufinayaa oo vitamin e-gaas ah waxaan kaloo ku darayaa haddaad doontid qasab ma aha inaad ku dartid laakiin waxaa kaloo aan ku darayaa saliidahan kaad jeceshahay ama aada haysatid aniga waxaan jeclahay inaan ku daro grapefruit oil
grapefruit oil كانان دور دبعوت كدريا grapefruit oil كوحويان grapefruit كوحلوية كانوا وحي بامبل ماذا عندي جرني سوماليا أو سليد لجسمي مركا إن يذا وا بس وعرفس أون واي يدخ هذا سليد كله هي ستين وكدري كرتا دور دبعوت وأون عرفس واي واحترق لنا ولا إذا هي definitely لكن هذا وا أنا جو حاول استعماله يا إنا كو عرفية وحن إن مغار كانوا وقفي عن تهاي مركا واسكو قصني وحي وديار دلوين كي أنكو شو بيا مركا سي ترتيبة ساعة تدي هالكاستالو وقت كان يسا وحي نقول يسا لب بام ريال مركا وايدو تسي دونا مركا اي قلشو او قبو ده هدي إلى هيرا واتنا وحي ران سوغينا وايدن لشير غرين دونا سي دي وقات مركا اي قبو ده إن شاء الله مركا محي هيتو مركا محي هيتو بحالكي واكنا وايرا قبو جيي هو عبارو يالي ساسو نقضي وسيدا هرب أقوى هذا النوع وذس وحن وسليد الاسكوتر تري أورجانيك وناتشرالا دتك قارا مرك بحر كان سمينا لبام كسمينا يان أما كدر بحشي محل ده هاي فاسلين أما لبستيك أنت جويان كوكالر جرايا مرك أنا قال فاسلين تنا ما في عنا ورايو كشيء لبستيك لوكالر جرايا بحر كان وبحر محل لبستيك وح كجرا منا قانو كان لكن waxa ku jira waa naqaan anaga sameysanay lipstick qofkii rabo inuu marsado gooni ha u marsado laakiin alaabtan in la sumeeyo ma aha waa lip balm natural ah lipstick iyo wax kale in lagu daro ma baahna fartaad wax yar saas ugu qaadaysa saasad farta ugu qaadaysa waad marsanaysa dewaakaas wax ka maqan ma jiraan marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iideysateen videogan alaabtan aad try grind doontaan hada kuwan carruurteydan u sameeyay furkooday ku xiranayaan jeebkay ku ridanayaan ama boorsadooday ku ridanayaan saas ay u isticmaalayaan wax ka maqan ma jiraan muddo uu laas kareynaysa markay dhamaatana saas aan ugu sameeynaa alaabtan ka sameeynaayna guriga ii wada taala okay marka waa alaabtiisa u sameeynaa waa aragteen wixii aan ka sameeynaa waa aragteen sida easyga u tahay waa aragteen waa xoogaha dhow saliidoodo la dhalaaliyay oo dhalooyin lagu shubay la fadhiisay waxa way muddana way ku laas gareynaysaa kamana warwareysid maxaa ku jira iyo maxaa lagu daray iyo ma sumaysan tahay iyo ma kiimika ku jira iyo waxa ka warwareysid ma aha marka waxaan rajaynayaa inaad isku dayi doontaan oo sameysan doontaan videogan marka haddaad ka faa'iiday ama aad jeclaysatay thumbs up sii subscribe gareyna si aad videoyada kale ee soo socdaan uga faa'iideysatid wixii comment aad qabtaan ama aad su'aal qabtaan xagga hoose iigu qora أنا أسكت دي دون إنا إذي كجوابه إن شاء الله ومهد سنتين سلام عليكم